haddii aan ku warartay sidii aad u samaysan lahayd thumbnail aad u qurux badan waxaa jiro hal sir oo aad ku samaysan karto thumbnails noocan oo kale adigoo weliba 2 second ku wareega thumbnails waqti ama lacag badan lagu soo bixiyay maanta videogan waxaa kugu tusi doonaa 3 talaabo thumbnailkuna waa waxa ugu muhiimsan sababtoo ah waana kugula talin lahaa inaad boqolkiiba 80 diiradda saarto thumbnails aadka u qurux badan 20 ka soo hereyna aad diiradda saarto content. So first of all waxa u baahannahay video views zaid u badan helay laakiin dadka ku hiran ay yari hadda YouTube series ayaa soo galnay waxa ku qoray make thumbnail like bro waxa noo soo baxay thumbnail kan in video gan waxa daawatay sanadkii la soo dhaafay 1 milyan oo qof saad kastan waxa daawatay 44 qof waxaana ku hiran 828 subscribers kan ayaa qaadan doona marka hadda screenshot ayaa ka soo qaatay waxaana tagi doona ChatGPT si aan waxa ugu bedelo ChatGPT ayaa soo galay so waxa soo gelin doona thumbnail iyo image aan ku bedeli lahaa iyo prompt aan u baahnaa si aan u helo thumbnail qurux badan hadda markaan prompt-gan halka soo geliyay waa u baahanahay image aan ku bedeli lahaa kan hadda u saaran ninkan